munaasabadani kooban oo ka qabsantay howlka shirarka ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ayaa waxay heshiis ku kala saxiixanayay mas-uuliyiinta jaamacadda Badar iyo wasaaradda cadaaladda Soomaaliland kaas oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista ku jirta xabsiyada kala duwan ee dalka taasoo isugu jirta waxbarasho dadban iyo mid toos ahba oo ay si toos ah u bixin doonto jaamacadda caalamiga ah ee Badar agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliland way weheliyaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland sareeye guuta maxamed cismaan xurun iyo liibaan shariif oo ka socda hay-adda unsom ayaa sharaxay muhiimadda heshiiskani qofka xorriyadda laga qaaday ee bini'aadamka aynu xabsiga ku hayno waxa uu xaq u noogu leeyahay inaynu cunto siino in hoy la siiyo waxa kale uu xaq inoogu leeyahay in waxbarasho la siiyo oo wax la baro waxaa jira ubad iyagoo yaryaroo sharciga khilaafay iyagoo dhallinyara waxaa jira dad waaweyn qof waxaa jira diyaar u ah inuu jaamacad dhigto marka heshiiskan maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto kii rabay dugsi dhexe joogay heerarkii kala duwanaa waxbarashada tii tooska ahayd ee tii dadbaneedba in jaamacadda Badar aanu heshiiskan aanu imika la gelayno oo khibradeedii aqoonteedii leh aanu islamarkaanu ku kalsoonnahay inay waajibka ka soo bixi karaan heshiiska markaad eegto waxaan filayaa inuu yahay mid uguba oo aan hore aan wasaaraddu ula gelin jaamacadaha dalka booska ku jiray xabsiga xuquuqdiisa insaaniga ay ka mid tahay inta uu xabsiga ku jiray wax la baro yani waa international standard aad ii soo jiitay waxa weeye hab dhaqanka aada samaysay ah wariyaa u ah ehel aqoonta aqoonta marka wadamada qaar baa yidhahdaa annaka ciidanka asluubta ciidanka wax sii baraya waxaad u tagteen dadkii ehelka u ahaa waxbarashada jaamacaddii baa u tagteen empowerment ba samaysay yacni hoygii aqoontaa tagteen arday waxay u badan yihiin ardaydii lasoo qabtay ee dhexda u joogtay waxbarashada ayaa ku jira dhaqan celinna waa u tahay waxaan rajaynaynaa ina mataqaana anaguna aan qaybteeda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaana ay munaasabka ugu ahayd marka waxaan aad iyo aad ugu muhiimad u leedahay barnaamijkan hadda la keenay aad iyo aad annaga hati aana maxaabiistii aan haynay ay u tahay muhiimad weyn si ugu soo baxo isagoo mataqaanaa casharkiisii meeshii uu ka sii qaato geestiisa brofeser mubaarak ibraahim maar guddoomiyaha jaamacadda Badar oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay si xoog u tayayn doonaan aqoonta maxaabiista ilaa ay ka gaadhsiinayaan heer jaamacadeed runtii maanta waa maalin aad u taariikhiya sababtu waxay tahay waxay go'aansatay wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubto oo runtii wada socdaa inay wax ka bedel badan ay ku sameeyaan waxbarashada maxaabiista ku xidhan jeelasha dhammaan jumhuurta Soomaaliland heshiiskan maanta aanu wadagelayna wuxuu ku saabsan yahay sidii jaamacadda Badar ay uga shaqayn lahayd inay waxbarasho siiso maxaabiista ku xidhan jeelasha Soomaaliland waxbarashadaasa noqon karta waxbarasho dadban iyo waxbarasho toosaba noqon karto ilaa heer jaamacadeed gaari karta run ahaantii in barnaamijkan qarashka ku baxaya maaha mid hay-ad ay dibadda ay bixisay waa mid wasaaradda laftigeedu miisaaniyadeeda runtii ay ka kabtay taasina waxay tilmaamaysaa sida runtii uga go'antay in wax loo qabto cadaaladda wax laga qabto run ahaantii maga runtii waana soo dhaweynaynaa heshiiskan labada dhinac ay wada muxaahay ay wada saaxdaana wixii maanta ka dambeeyo bilaabmaya ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland cabdiqani maxamuud caateeye fariid ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daahfurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku kala jira waxaanu go'aansanay haddaan nahay wasaaradda cadaaladdu inaanu miisaaniyadda jamhuuriyadda Soomaaliland 2019-ka inaanu wax u gelino iyadoo wasaaraduna ay nala qaadatay wasaaradda maaliyaddu inaanu maxaabiisteeda kala duwan ee dalka ku jirta aanay u soo bixin iyagoon dhaqankii aan waxba iska bedelin qofkii waan rabno inuu qofkii isagoo waxbarashadiisii sii watay oo waxba aanay ka khasaarin uu halkaa uga soo baxo marka waxaa maanta noo farxada oon maanta ilaahay nagu soo beegay uu anagana na garansiiyey gebagabadiina waxaa halkaasi si rasmi ah ugu kala saxeexday heshiiskaasi guddoomiyaha jaamacadda Badar iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland